Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Waxaa ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka dowladda Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, mas'uuliyiin iyo dadweyne fara badan. Ra'iisul Wasaaraha Xamse ayaa ujeeddada socdaalkiisa lagu sheegay xoojinta dagaalka lagu rajilo Al-Shabaab. Markii uu garoonka uga asqaliif ka soo degay ra'iisul wasaaraha, waxa uu salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada. Ra'iisul Wasaaraha ayaa soo arkay goobihii ay ka dhaceen qaraxyada. Waxa uu sheegay in qaraxyadaas geysteen dhimasho iyo burbur baaxad weyn, waxaana uu ku baaqay in la dhiso dhammaan goobihii ku burburay qaraxyada, isagoo ka codsaday Soomaalida inay gurmad qaran sameeyaan. Imid magaalada Beledweyne aanoo safar wadanka uga maqnaa, waan runtii ku doortay inaan uga bilaabo ayada dhowr arrimood. Marka koowaad, inay tahay magaaladii ay ka bilaabatay dhuxusha ama dhibisha dib xoreynta iyo dulmidiidka dadka Soomaaliyeed. Marka labaad, oo runtii arrintaa darteed iyo in dadka Soomaaliyeed dulmiga laga dulqaado ay argagixisadu ama khawaarijtu ay u beegsatay magaaladaas, oo markii ugu horreysay magaaladan si gaar ay u taargetsadaan aan ahayn, marar fara badan oo hore dad sharaf leh oo karaamo leh oo aada u qiimo badan oo deegaankan horay ay ugu wada shahiideen, tii ugu dambeysayna dad fara badan ku shahiideen halkan oo hadda loo jeedo waa magaalada Beledweyne. Dhibaatadii ka dhacday maalinta dhaweyd ee qaraxyada faraha badan ay ka dhacayeen, wax kale looma taargetsan. Ujeedku wuxuu ahaa in la qabjabiyo, in loo sheego in ay keligood yihiin, in loo sheego in cid garab istaagaysan jirin, in lagu qasbo in ay ka laabtaan geesinimada iyo la dagaalanka, iyo in ay la jihaatamaan oo ay ku jihaadaan khawaarijta. Waxaan u sheegaynaa marka koowaad, annaga oo runtii ka xun dhibaatadii meesha ka dhacday, annaga oo u tacsiyeynayna dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay ama naftooda ha ka soo gaadho oo ha u dhintaano ama xoolahoodii iyo hantidoodii ha ka soo gaadho oo ha ku burburto, runtii waxaan leenahay Ilaahay sabir ha idinka siiyo, Ilaahayna wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Nimankii ama khawaarijtii u malaynaysay magaalada Beledweyne inay keligeed tahay, waxaan u sheegayna inaysan keligeed ahayn. Marka koowaad, Beledweyne keligeed ma aha. Beledweyne dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa la jira. Beledweyne bani aadamka Ilaahay abuuray ee miirka qabo dhan ayaa la jira. Saa darteed waxaan leenahay Beledweyne keligeed maaha. Beledweyne ma niyad jabayso. Beledweyne jihaadkii ay waday way sii saddex jabaartay, haddaba wayna sii saddex jabaaraysaa haddii la yidhaahdo, wayna sii lix jabaari doontaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay xukuumadda ugu horreysana ayaga ayay la jiraan, dhinac walbana way ka taagan yihiin. Intaas kadib, runtii waxaan rabaa inaan halkan usoo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, hadday jirto Soomaalinimo, hadday jirto Muslimnimo, hadday jirto in wax laysu yahay, qof kastoo Soomaaliya, cid kastoo Soomaaliyeed oo aan ka bilaabayo kuwa Soomaaliyeed reer Banaadir aan ka bilaabayo oo aan ku xujisiinayo reer Jubbaland, reer South West, reer Hiiraan, ma ahee reer Hirshabeelle, reer Galmudug iyo reer Puntland iyo reer Soomaaliland, Soomaalinima hadday jirto waxaa laydinka rabaa meeshan in laydinka arkaa la rabo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay halkan yimaadaan oo ay caddeeyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn, Beledweyne inay walaalo leedahay, inay dad garab taagan ay leedahay. Waxaan ka rabaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool in ay muujiyaan Beledweyne inaysan keligeed ahayn. Waxaan rabaa dadka qurba joogta inaysan soo abaabulaan. Waxaan rabaa in keligood dadka gudaha jooga dagaalkan gelinayna safka horey ku jiraan, laakiin dadka qurbaha jooga waxaan ugu baaqayaa dhismaha dhulkan ayagaan ka rabaa. Waxaan rabaa muddo kooban dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, waxaan ka rabaa inay meeshaan dhisaan muddo 2 bilood aan ka badnayn. Gurmadkoodaan rabaa qof kastoo Soomaaliya, waxaan rabaa Beledweyne inuu yimaado. Waa mar kale aan ku celinayaa, hadday jirto Muslimnimo, hadday jirto Soomaalinimo, haddii wax laysu yahay waay. Hadday dhab ka tahay dadka Soomaaliyeed in argagixisada lala dagaalamo oo khawaarij la iska celiyo, waa inay Beledweyne imaadaan.
دولت جوبلاد يدا دت كتشوجا وعينا نحل كان كهلا سيفل سوسايتي جا دت كش سوماليات إياه هي أذاها أما أورادة سيفل سوسايتي جا وعينا نحل كان لجهلا شقذو دي واتا شقذو لجرب واتن وعينا أسو جرجران وعينا جرب استعجان مجال هذا بلد وينه إيه شعب كرير هيران وعينا جرب استعجان حكومة دا دن قرن أيدو كتشوا أبي سهولهن عدين يسأين يجرب تاجن تاع الشعب كذا جارهان مجال هذا بدو يعني رهيران وحاي مركب كوبات أي كنا قاضي أو ديار رتاع جور مدق دجا إلى الله بعدين كن أو قف كراشين كفلا محمود باتشوجا أو هاي أدم مارين تمسيبوين كوديار لا سدق دجا يوسف جارس هذه لايرا وحا رنتي عن كفر أحسن هاي أيضنا بيها مركب لو يمادو إن أي ديار ليه صدح عل أو عل قامات كلوا يقانو يلا بع عل أو ريج آي ديارة أو أي وزارة بيوه أيدهن سدك دجا هدي لهير هذا أيوه الجند وطعمشان. وصدال كلا بعض رئيس وزراء حمص كوي ماذا بلدوين تاني مركي وحلك قبتي تاس وموجنسة أهمية دا يمنانتا رئيس وزراء حكومة ديسو أي أصين أي صدات كريب بلدوين سن عبد الجمع على آرتيان بلدوين. ذهب شيل walla jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhamaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed